tartankii horyaalka kubadda cagta oo si habsami leh uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la soo gabagabeeyay. Tartankan oo socday muddo 35 cisho isla markaana ay ka qayb qaateen 16 kooxood ayaa waxa isugu soo aray kooxda Sool Star Gaashaan iyo kooxda Basidka ee Mubarak Pharmacy. Ciyaartan oo ku bilaabatay jawi qurxoon ayaa qaybtii hore ku soo dhamaatay barbardhac bila goolal ah, waxaana xusid mudan intii aan loo gudbin haafka dambe ee ciyaarta fanaanka caanka ee Jamal Onkod uu kula damaashaaday garoonka Cabdi Bile Cabdi daawadayaashii ka soo qayb galay. Kadib markii la isku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa kooxda Sool Star goolal istaba jooga ku hubsadeen shabaqa kooxda Basidka, iyadoona goolashaasi ay kala dhaliyeen ciyaaryahanada Farax Kolokolo iyo Maxamed Jineerka, halka kooxda Basidkuna ay dhaliyeen hal gool, waxaana ciyaartu ku dhamaatay 3-1. waxaana guushu ku raacday kooxda Sool Star iyadoona jawiga hal mar isu beddelay sida tan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland Boosmir Maxamed, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa dhankooda ku sugnaa garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ay ka socotay kulan dhamaadka horyaalka kubadda cagta ee Sool Cup. Gabagabadiina maayarka degmada Laascaanood Cabdi Casiis Xuseen Maxamed, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Qani Maxamuud Shir iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland Boosmir Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay. Waa guul weyn, tartanka waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo heerka koowaada oo ka dhisan magaalada Laascaanood waxa ku dhamaatay si nabadgelyo ah. Dhammaanteen 16 kooxood waynu guuleysanay, waxa guuleysatay Laascaanood, waxa guuleysatay degmada Laascaanood, waxa guuleysatay Baada Sportiga, waxa guuleysatay Home Cable TV iyo TV-yada caalamiga saxaafadda, waxa guuleysatay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, waxa guuleystay ciidamada ammaanka, waxa guuleystay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo isku dhan. Qorshaha intaa leeg, horta Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa, Ilaahay inoo suurtageli ciyaarta si nabad ku dhamaato. 16 kooxood ee reer Sool ay isugu yimid meesha ee kubadda ciyaarayay, qoloban baa qaadi lahayd, qoladaa qaadayna waa uga mahadcelinaya runtii. Sida wanaagsan ay u ciyaareen, ay 16 kooxoodba koobka uga qaadeen. Mar saddexaad iyo mar labaad baan u mahadcelinayaa kooxda koobka qaaday. Dhammaantiin waxa weeye Sool ma guuleysana, Soomaaliland baa guuleysatay. Arrintan waxay ka mid tahay barnaamij siyaasadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in dhalinyarada la dhiirigeliyo, horumarka laga wada shaqeeyo, nabadgelyada iyo horumarkuba ay meel wada istaagaan. Reer Laascaanood maanta waad aragtaan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha inala jooga isaga inoo soo xidhaya koobkan, ninkaas waa guuleystay. Haddaan ciyaaraha ninkaasi joogin oo farxaan boo joogin, ciyaaraha Soolka ma guuleystan. Xaqiiqa idin sheegaya, sanaanka bacdi si guula bay noogu dhamaatay ciyaartaasu. Wixii laga odhan lahaa maayarka iyo baresaabka aad hore uga yidhi, anuu halka waxaan uga mahadnaqayaa cidii ka qayb qaadatay intii dhammaantood iyo inta aanan halmaami karayn oo maayarku koobka yahay oo baresaabku ku xigo oo ku xigo xiriirkayga kubadda cagtu oo ku xigo xiriirkayga kubadda kolayga ciyaaraha fudud uu ku xigo usuduwuhuna baal dahaba kaga sutan yahay, waayo waa gobolkiisi meesha lagu ciyaaraya, gobolkana maaha isaga diyaariyey inta badan hawsha. Dhammaantood aad baan u salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa cidii nagala qayb gashay oo ugu horeeyo Home Cable TV. ciyaarahan ceergaba dabada laga xidhay balgubadda waanu kasoo furay, daad marar waanu kasoo furay, aynaba waanu kasoo furay, kuwa kale uga ka socdaan Boorame iyo Berberaba iyo intaba buu hoodana waanu ka furay, banan horaan uga soo furay. Ciyaarahan waxa weeyaan isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada iyo in dhalinyaradu kaga fogaato kushiga waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, in dhalinyaradu kaga fogaato
مقادرات يو تهريب يو يقب يالد دوان وقبل هنا عيارة وقد أمين تينا عيارة وكو صدا ما تيتشوي نبت قليو أي waxa halkaasii bilowday abaalmarin lagu gudoonsiyay kooxda kaalinta labaad gashay halka kooxda Soul Starna la gudoonsiyay koobkii sidoo kale waxa shahaado sharaf la gudoonsiyay dadkii ka qayb qaadanayay intii ay socotay ciyaartani waliban Ahmed Issa Liban Qaran Sumnay TV La Sacanood